Kim Jong-un waxa uu dhashay 8 bishii January sanadkii 1984. waa siyaasi Kuuriyada Waqooyi ka soo jeeda kaas oo sanadkii 2011 noqday hogaamiyaha saddexaad ee dalka Kuuriyada Waqooyi kadib markii uu geeriyooday aabihii oo isla markaana ahaa hogaamiyihii labaad ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-il. sida laga soo xigtay waaxda maaliyadda ee Mareykanka, Kim Jong-un waxa uu ku dhashay dalka Kuuriyada Waqooyi 8 bishii January sanadkii 1984. waxaa sidoo kale awoowe u ah Kim Il-sung, hogaamiyihii koowaad ee Kuuriyada Waqooyi kaas oo xukumayay dalkaasi laga soo bilaabo 1948 ilaa 1994. waxaa muran uu ka taagan yahay waxbarashada Kim Jong-un. si kastaba ha noqotee waxaa la rumaysan yahay in laga soo bilaabo sanadkii 1993 ilaa 2000 inuu dhigtay iskuulo diyaarin ah oo ku yaala dalka Switzerland. markii uu iska diiwaangelinayay iskuuladaasi ku yaala dalkaasi waxa uu sheegtay magacyo iyo aqoonsiyo been abuur ah waxaana taas ku kaliftay sababo dhinaca amniga ah. ilaha badankooda waxa ay soo jeedinayaan in laga soo bilaabo sanadkii 2002 ilaa 2007 Kim Jong-un inuu dhigtay jaamacadda Kim Il-sung iyo jaamacadda militariga Kim Il-sung ee ku taala magaalada Pyongyang ee dalka Waqooyiga Kuuriya. waxaa la sheegaa in shahaadada fiisigiska uu ka qaatay jaamacadda Kim Il-sung. sidoo kale waxaa loo magacaabay sarkaal ciidan oo ka tirsan dugsiga tababarka ee magaalada Pyongyang. sanadkii 2011 waxa uu si rasmi ah u noqday madaxweynaha dalkaasi kadibna waxa uu bilaabay in uu ballaariyo barnaamijka gantaalada nuclear-ka ee Waqooyiga Kuuriya inkastoo caalamka oo dhan uu diidan yahay. nooca hogaamineed ee Kim Jong-un waxa lagu sheegaa inay tahay keligii talinimo. Kim Jong-un waxa uu leeyahay 2 walaal oo kala ah Kim Jong-un iyo Kim Yoo-jong. bishii February sanadkii 2007 Kim walaalkiisa ka weyn oo lagu magacaabo Kim Jong-nam wuxuu ku dhintay Malaysia. inkasta oo faahfaahin badan aan laga hayn haddana waxaa la rumaysan yahay in uu ku sumoobay garoonka diyaaradaha ee Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Kim Jong-nam wuxuu sanado badan uu ku noolaa masaafuris xilligaas oo uu ka shaqaynayay in uu dhaleeceeyo codweynaha taliska walaalkiis ee Kim Jong-un. haddaba goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo badan iyo taariikho ku saabsan hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya ee Kim Jong-un. fadlan subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada aan halkan idiin soo gelin doono.